kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer media. Waa habeennima jumca ah, taariikhduna waa 26/3/2020. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a dagaalo aad u xooggan oo maanta dhex maray ciidamada waddamada Itoobiya iyo Suudaan, xilli dalka Imaaraadka Carabta uu sheegay in uu kala dhex galayo waddamada Itoobiya iyo Suudaan. Hay-adda dhakhaatiirta caalamiga ah ee aan xuduudda lahayn ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamada Itoobiya ku soo weerareen gobolka Tigreega kadib markii ay baraha bulshada ku baahiyeen dad shacaba oo ay sheegeen iyaga oo daawanaya in ciidamada Itoobiya ay ku toogteen gobolkaasi Tigreeya. Dagaaladii u dhexeeyey qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ee dalka Itoobiya oo halkoodii kasii soconaya iyo wararkii u dambeeyey ee dagaaladaasi ku saabsanna, maamul goboleedka Puntland-na waxa ay eedeyn aad u culus u jeediyeen madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Jamaal Maxamed Xasanna. Maamul goboleedka Jubbaland oo iyaguna war cusub ka soo saaray heshiiska wasiir Janan uu la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo xoga laga helay faahfaahin dheeraada oo ku saabsanna, iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in 5 qodob oo dowladnimadeenna ah uu madaxweyne Farmaajo dhaawacay iyo waxa ay kala yihiin 5 qodob. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jurnaalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dagaalo aad u xooggan ayaa lagu soo warramayaa in ay dhex mareen maanta ciidamada waddamada Itoobiya iyo Suudaan oo waayihii u dambeeyeyba ku dagaalamayay xadka ay wadaagaan labada dal iyo sidoo kale gobolka Albashaqa ee ay ku muransan yihiin labada dowladood. Ciidamada dalka Suudaan iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in maanta dagaal aad u culus uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Wood Kulli ee dhulbeereedka Alfashaqa. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u culus oo labada dhinac ay isku adeegsadeen gaadiidka dagaalka ayna ka qayb qaadanayeen diyaaradaha, waxaana la sheegay inuu ahaa dagaal ku mid aad u culus. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahina dhammaystiran oo kasoo baxaya, balse waxaa la xaqiijinayaa in dagaaladani ay yihiin kuwa aad u culus iyada oo maalmahani la rajaynayay in labada dhinac la kala dhex galo. Haddana dagaaladan ayaa la sheegay in ay soconayaan oo ilaa iyo hadda aysan istaagin. Dagaalkani ayaana imanaya maalin uun kadib markii uu Imaaraadka Carabtu ku dhawaaqay in uu dhexdhexaadinayo Itoobiya iyo Suudaan si xal looga gaaro xiisadda xooggan ee u dhexaysa labada dal, iyada oo Imaaraadku sidoo kalena u sheegay in uu dhexdhexaadinayo 3 waddan ee Itoobiya, Suudaan iyo weliba Masar oo isku haya biyo xidheenka ay dowladda Itoobiya ka samaynayso webiga Niil deegaanka Benshanguul ee dalka Itoobiya. Waxayna dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay inay doonayso in marka hore ay dhiig joojin ahaan u samayso ayna kala dhex gasho waddamada Itoobiya iyo Suudaan dagaalada xooggan ee ku dhex maraya gobolka Albashaqa, intaasi kadibna ay u dhaqaaqayso sidii ay 3 dal u wada hadalsiin lahayd, waa Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Itoobiya ayaa horey u diiday inay dhexdhexaadin ay u samayso waddanka baxsan Afrika, balse Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa asaaxiibo aad isugu dhowa, iyada oo Itoobiya markii ay dagaalka ku qaaday gobolka Tigreega Imaaraadku ay ku caawiyeen diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana diyaaradaha dheroniska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo duqeymo xooggan ka geysanaya gobolka Tigreega iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF. War ay soo saartay dowladda Suudaan ayaa waxa ay ku sheegtay in ciidamadeeda milatariga ay si weyn isaga caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya. Dagaalka ayay Suudaan sheegtay in uu ka dhacay deegaanada Doro iyo Shabeyte oo la sheegay in xuduudka ay u jirto 8 kilomitir. Ayay ciidamada Suudaani sheegeen in halkaasi lagu soo weeraray, isla markaasina ay si adag isaga caabiyeen oo ay hub iyo gaadiid dagaal ka furteen ciidamadii Itoobiya
weerar ka soo qaaday. Si kastaba ahaatee, dagaalada xooggan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo waayihii u dambeeyeyba deegaanadaasi ka soconayay ayaa waxa ay maanta ku soo aadayaan xilli uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay isaga oo horjooga baarlamaanka dalka Itoobiya in uusan diyaar dalkiisu u ahayn in uu dagaal la galo dalka Suudaan oo uu sheegay in walaalo ay yihiin. Sidoo kalena magacyada wadamada Itoobiya iyo Suudaan ayuu Abiy Axmed sheegay in ay yihiin laba magac oo macnahoodu uu isku mid yahay. Labada magac ee wadamada Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxa uu yidhi waa magacyo Greek ah, waxaana lagu bixiyey af Greek ah, waana isku macno marka la dhuuxo. Taasina waxa ay muujinaysaa in Itoobiya iyo Suudaan ay walaalo yihiin, ayuu Abiy Axmed sheegay. Dhanka kalena, hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa waxa ay ku sheegtay war ay hadda soo saartay in ciidamada Itoobiya ay soo weerareen. Hay-adda ayaa sida aad warkeennii hore ku maqasheen waxa ay baraha bulshada ku baahisay warbixin ay uga hadlayso dad shacaba oo ay dhakhaatiir hay-adda ka tirsani sheegeen iyaga oo daawanaya in ciidamada militariga Itoobiya ay ku laayeen gobolkaasi Tigreega. Warkani dambe ee ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamadu ay si toosa u ogaadeen in aynu daawanaynay, aynuna arkaynay markii dadka shacabka ay leynayeen. Intaasi kadibna ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigreega ayaana soo weeraray, ayaa waxa yidhi xubna ka tirsan hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo ku sugan gobolka Tigreega. Hay-adda dhakhaatiirta adduunka ee ku sugan gobolkaasi xubnaheeda halkaasi jooga ayaa waxa ay sheegeen in dad shacaba oo la kala socday laba baabuur in ay joojiyeen, ayagana sidoo kale gaadhigooda ay ciidamadu joojiyeen kadibna dadkii shacabka ahaa lasoo wada dejiyey. Intii ragga ahayd dhinac loo feeliyey, intii dumarka ahaydna sidoo kale dhinac loo feeliyey. Intaasi kadibna waxa ay hay-addu sheegtay iyaga oo daawanaya in ciidamadu ay toogteen dadka shacabka ah, waxa ay sheegeen inay arkayeen afar nina oo halkaasi lagu toogtay. Intii ragga ahayd waa la toogtay, intii dumarka ahaydna waa la sii daayey, ayay sheegeen dhakhaatiirta ku sugnaa goobtaasi. Intaasi kadib ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay soo weerareen iyaga oo ilaa iyo hadda xaaladoodu sida ay ku sugan tahay xog rasmi ah laga hayn, balse ay mar labaad soo boostay gareeyeen in weerar uu ku soconayo uga imanaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Dhanka kalena, dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyay qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in maalintii shanaad ay ka soconayaan deegaanada ay dariirtu ka dhacayso waxaa weli socda dagaalo kharaad oo u dhexeeya shacabka Oromiya ee gobolka Wallo iyo ciidanka deegaanka Axmaarada. Ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in saaka weerar xooggan ay ku qaadeen shacabka magaalada lagu magacaabo Jiledhmugo ee gobolka Wallo, iyaga oo guud ahaan dab qabad siiyey magaaladaasi. Sidoo kalena waxa ay gubeen masaajidkii weynaa ee ku yaalay magaaladaasi, sida ay ku soo warramayso warbaahinta Oromada. Dagaalkani xooggan ayaa ilaa iyo xalayta waxa uu ka socdaa guud ahaanba gobolka Wallo. Colaadani ayaana ah mid maalintii shanaad soconaysa oo faraha looga gubtay, iyada oo jabhada ka dagaalanta gobolka Oromada ee lagu magacaabo OLF la sheegayo in dagaalka ay qayb ka tahay. Sidoo kale ciidamada koofiyad guduuda oo Abiy Axmed uu u diray in dadkaasi ay kala dhex galaan ayaa waxaa la sheegay in ay ku guuldareysteen, isla markaasina dagaaladu ay halkoodii ka sii soconayaan. Dhanka kalena, Soomaaliya maamul goboleedka Puntland ayaa eedeyn aad u culus waxa ay u jeediyeen madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Jamaal Maxamed Xasan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani oo la hadlay wariyayaasha ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib rabshadihii maalinnimadii shalayto ka dhacay degmada Dahar ee gobolka Sanaaga. Jaamac Dabarani ayaa abaabulka dibad baxayaashaasi waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday mudane Maxamed Cabdulla Farmaajo iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan oo kasoo horjeeda Puntland. Afhayeenka ayaa waxa uu xusay in dibad baxaasi ujeedkiisu uu ahaa in fawdo laga bilaabo degmada Dahar ee gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu beeniyey in ciidamada Puntland ay rasaas u adeegsadeen dibad baxayaasha, waxa uuna meesha ka saaray in khasaare uu ka dhashay rabshadahaas. Madaxweyne Farmaajo iyo Jamaal waxa aad u abaabusheen bannaanbaxa si aad fawdo uga kicisaan degmada Dahar, laakiin sidii aad rabteen ma aysan noqon, cidna kuma aysan dhimanin, cidna kuma aysan dhaawaamin, nabad ayuuna ku dhammaaday, ciidamaduna amniga ayay sugeen, ayaa waxa yidhi afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani.
dhanka kalena hogaamiye sare oo ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay magaalada muqdisho kadibna laga helay xogo ila wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe ee 22-kii bishani maaja ay ciidamada ammaanka degmada yaqshid ay kasoo qabteen sargaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab degmadaasi saraakiisha aan la hadalnay oo ka gaabsaday in la shaaciyo magacyadooda ayaa waxa ay saxaafadda qaar u sheegeen in guri ku yaalla xaafadda fagax gaar ahaana agagaarka masjidka sheekh xasan cali sawa ama kasoo horjeedka hoteelka laf weyn ay ciidamada kasoo qabteen sargaal muhiim u ahaa al-shabaab oo halkaasi ku sugnaa xogta aynu helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ciidanka oo kuwa afka duuban ee waran ahaa ay 22-kii bishani mar kale dad kasoo qaqabteen isla xaafaddii kuwaasi oo la sheegay in xogtooda uu bixiyey hogaamiyaha laga soo qabtay degmada yaaqshid axaddii ina soo dhaaftay mas-uuliyiinta nala hadlay ee ka tirsan ciidamada amniga ayaa sidoo kale sheegay in ninkani uu magacyo kala duwan uu isticmaali jiray waxaana ka mid ahaa magacyadaasi sheekh maxamed abu cabdalla iyo tabliiqa waxa uuna ahaa tababare iyo amiir dhinaca qaraxyada ah oo sare islamarkaasina al-shabaab ka tirsanaa waqti dheer sidoo kale xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ninka la qabtay uu taliya u ahaa kooxda qaraxyada miinooyinka u qaabilsan al-shabaab ee ka howlgala degmooyinka gobolka banaadir ninkani oo muddo dheer la baadi goobayay ayaa xogtiisa la helay maalmo kadib qaraxii ka dhacay xaafadda juungal ee degmada yaaqshid qaraxaasi oo lala eegtay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada yaaqshid cabdullaahi waxaana ku dhintay 3 ka mid ahaa ciidankii la socday guddoomiyaha hay-adda amniga weli wax faahfaahina oo dheeraada kama aysan bixin sargaalkaasi sare ee ay sheegeen in la qabtay dhanka kalena maamulka jubbaland ayaa mar kale waxa ay ka hadleen wasiirkii hore ee amniga jubbaland cabdirashiid janan wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka jubbaland cabdixuseen sheekh maxamed oo u waramay laanta afka soomaaliga ee b b cda ayaa ka hadlay heshiiska dhex maray cabdirashiid janan iyo dowladda dhexe ee soomaaliya wasiirka ayaa waraysigani waxa uu ku sheegay in go-aanka janan uusan wax saamayn ku yeelan doonin jubbaland isla markaasina uu weli sideedii yahay mowqifka jubbaland janan waa wasiirkii hore ee amniga muddo dheer ayuu jubbaland u soo shaqeeyey dowladdu iyada ayaa mar xidhay oo tiri waa dembiile haddana iyada ayaa diyaarado iyo wasiirro u soo dirtay isaguna go-aanka wuu qaatay wuuna la wareegay laakiin jubbaland mowqafkeeda waa halkeedii ismana bedeli doona ayuu sheegay cabdi xuseen sheekh maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee jubbaland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday waxa ay jubbaland kala socotay wadahadallada janan iyo dowladda dhexe waxa uuna ku tilmaamay inay waqti tigii u dambeeyey ay ka war heleen balse go-aanku uu ahaa xilliga ay ogaadeen mid dhacay oo labada dhinac ay hore u gaadheen waqtiyadii u dambeeyey ayaynu ka war helay ee markii dambe ma aynan ogeyn mana aynan ku darsanin wax tala ah ama wax arrintaasi khuseeya ugu dambeyn wasiirka warfaafinta jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska janan iyo dowladda soomaaliya uusan saameyn ku yeelan doonin jubbaland isla markaasina shaqadu ay halkeedii kasii socon doonto ciidamaduna ay joogaan meeshii loogu talagalay dhanka kalena ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cabdirashiid cali sharmaarke oo ka hadlay xaaladda soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 5 qodob oo dowladnimadeenna muhiim u ah uu madaxweyne farmaajo dhaawacay sidaa uu sheegay cumar cabdirashiid ayaa waxa uu tilmaamay in nidaamkii dowladnime ee soo bilowday sannadkii 2000 ilaa 2017 uu galay marxalad dib u dhaca isaga oo u sababeeyey dowladdii waqtiga uu ka dhammaaday taasi oo dhaawac gaarsiisay buu yidhi dadaalladii iyo nidaamyadii horay u soo dhismay dhibka ugu weyn ee 4 sano ee lasoo dhaafayna gaaray waa 5 qodob oo dowladnimadeennii tooska ahayd ee qori isu dhiibka ahayd dhaawacday waxa uuna sheegay 5 qodob inay kala yihiin sida tan lambar 1 dowladnimada in ay tahay mid dib u heshiisiineed oo dadka meesha ay joogaan meel ka fiican la gaarsiiyo lambar 2 in dowladdeennu ay noqoto mid madaniya sida dowladdii tii 6-kii oo kale ee ahayd parliamentarian system lambar 3 in adeega dowladeed la gaarsiiyo deegaanada dalka oo dhan oo nidaamka federaalka laga hirgeliyo lambar 4 in ciidanka iyo hay-adaha amniga aysan shaqo ku yeelanin siyaasadda aanana loo adeegsanin iyada oo lagu jabinayo dastuurka dalka lambar 5 in dowlad kasta ay joogtayso wadahadallada somaliland tan iyo inta laga gaadhayo in mar kale ummadda soomaaliyeed ay midowdo cumar cabdirashiid oo waraysiga dhinacyo badan uga hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu dalka ku sameeyey isbedello iyo arrima
aan mustaqbalka ka hadhi doonin oo uu sheegay inay saameyn xun ay dalka ku yeelan doonaan. Dhanka kalena midowga Yurub ayaa iyaguna si adag uga horyimid heshiiska ay dowladda Soomaaliya la gashay wasiir janan. Ergeyga midowga Yurub ee Soomaaliya ambassador Niklos Baralenga ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay heshiiskii dowladda iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo shalayto si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Niklos Baralenga oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ka horyimid heshiiskaasi xilli Cabdirashiid Janan loo haysto arrimo bini aadminimada ka dhana waxa uuna ku tilmaamay heshiiskaasi mid ku dhisan guulo muddo koobana oo aan sii socon karin. Sidoo kale waxa uu xusay inay u xusuusan yahay dhibaatada la sheego inay uu Janan u ka geystay gobolka Gedo isaga oo soo jeediyay inay sharciga loo sinaado oo aan dadka qaarna sharciga la marinin qaarna aan weji kale loo samayn, middaasi oo ka dhigan in cadaaladda la marsiiyo isla markaasina lagu qaado gaboodfalkii uu horay ugu eedaysnaa. Waxaan ka fakarayaa dhibanayaasha dadka la barakiciyay Soomaalida ee ku haminaya bulsho nabad iyo dhexdhexaada oo sharciga loo wada siman yahay. Waxa uu yidhi waxaan hubaa in kuwa ku fikiraya guulo degdega aysan hilmaami doonin bulshada u baahan tiirar adag si loo dhiso mustaqbal ay helaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa yidhi safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Niklos Baralenga oo qoraalkiisa ku sheegay inay uu kasoo horjeedo heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay nin ay horay u sheegtay inuu yahay dembiile gaboodfalle ka geystay gobolka Gedo. Dhanka kalena shir la rabay inuu maanta dhex maro madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inuu baaqday shirkii gelinkii dambe ee maanta ay u ballansanayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa baaqday kadib faragelin la sheegay inay ka timid dhinaca madaxweyne Farmaajo, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay gadaal ka riixaysay beesha caalamka oo rabta inay heshiis laga gaadho doorashada dalka ayaa waxa uu qorshuhu ahaa inay kulan ay goobjoog ka tahay la isugu keeno madaxda dowlad goboleedyada oo u kala qaybsan laba garab. Sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ka agdhow xerada xalan ee shirkaasi muhiimka ah, ayaa u baaqday cadaadis ka yimaaday dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la sheegay inay madaxweynaha uu u sheegay madaxda saddexda maamul goboleed ee taabacsan inaysan ka qaybgelin kulankaasi. Farmaajo oo saaka madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kula jiray Afasoonia ayaa waxa uu u jeediyey inay wada kulmaan shanta madaxweyne dowlad goboleed oo qura ayada oo bannaanka ay ka taagan tahay beesha caalamka. Arrintani ayaa imanaysa xilli ay beesha caalamku dadaalo xooggan ku bixinayso sidii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka heshiis kama dambaysa uga gaari lahaayeen khilaafka doorashada oo xiisad horle ka dhaliya dalka. Ma cadda sababta madaxweyne Farmaajo uu u diidan yahay beesha caalamka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay uu u arko inay beesha caalamka ay xal dhigi karto madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo uusan doonaynin sida ay mucaaradka ku eedeynayaan. Dowladda federaalka ayaa waxa ay dhowaan digniin adag u dirtay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, middaasi oo la xidhiidhay inay faragelin toosa ay ku yeeshaan arrimaha gudaha oo ay qayb ka tahay doorashada dalka, isla markaasina ay ku dalbanaysay inay joojiyaan fariimaha xasaasiga ah ee ay hawada marinayaan.